shir lagu qabtay magaalada Boosaaso ayaa looga soo horjeeday suldaan ay soo doortay qayb ka mid ah beesha Aadan Maxamed, iyadoo horey u lahaayeen suldaan soo jireen ah suldaan Burhaan Axmed Samatar. Halkan waxaan ka caddaynaynaa walaalayaal, annagoo ah beesha Aadan Maxamed, ummadda Islaamka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan ummadda beesha reer Sheekh Madhibe ama beesha Madhibaanweyne oonu ka tirsannahay, la wadaagno annagoo beesha Aadan Maxamed. Waxaan u caddaynaynaa ummadda shirkan halkan lagu qabtay inuu ahaa shir baadila oo been ah oo aan qusayn guud ahaan iyo gaar ahaanba ummadda maaragtay Aadan Maxamed aan qusaynin. Sababtu uu yahay ay tahay waxay ahaydna waxa weeye inuu ahaa shirkaasi shir beeleed oo hal beel yaanaban dhihina, yacni magarta shir maaragtay hal koox ama hal jilib oo beesha ka mid ay qabsatay. Beeshu waxay leedahay yacni salaadiin, waxay leedahay magaranaysaa cuqaal, waxay leedahay madax dhaqameed, kulligood waa joogaan. Marka saas awadeed waxa weeyaan halkan waxaa lagu magacaabay koox beesha ka mid a oo maaragtay sheegatay suldaan. Suldaankaasina maaha suldaan Aadan Maxamed, beesha dooratay uu suldaan u yahay, annagana nama khuseeyo, suldaanna uma aqoonsani, suldaanna noo noqon maayo. Kuwa ninkii joogay baa jooga oo magacoodiiyo sawirkoodiiyo muuqaalkoodiiba ay cadi jeedaan oo xaadira, annaguna shirka waanu qaadacsannahay. Ummadda waxaanu u sheegaynaa marka aanu barayna in aan wax aqoonsiya iyo wax itiraafa iyo wax soo dhaweyna midna ayna kulahayn Aadan Maxamed. Ummadda kale walaalahanaga beesha reer Sheekh Madhibena waa inay saa ula socotaan wax tayiida iyo wax ogolaanshaa iyo wax ma garanaysaa itifaaqa midna kuma lihin. Saas awadeed baanaan uga soo horjeednaa beesha maxaan ku irahdaa Cigaal Dibedna ayaguna way shireen, shirkoodii waa qabsadeen. Shir Aadan Maxamedna mwaana shir Cigaal Dibed buu ahaa, wayna u dhammaayeen. Koox baa ka maqan, kooxdaas waa koox dalka iska magacaabaysa u jeedaan weeyaan. Intooda kalena quud iyo qaaraan magiyo mowlicba way wadaageen, shirkaasina saas ku dhammaaday. Hadday ka soo qayb galayaan oo ay doorashadan ay wataan ay ka tanaasulayaanna albaabu fura wey. Saas awadeed waxaan u sheegaynaa ummadda inaanu dadka halkaas ku magacaabay ay hindada naga naga tirsan, qabiil ahaan naga tirsan, beer ahaana naga tirsan, islamar ahaantaana nagana tala diiday, nagana ma garanaysaa ay war diiday. Islamar ahaantaana waxaan u sheegaynaa dani walba qumanihiis hadduu qoorta ugu jiro aanu tala iyo tusaale ogolayn. Annagana waxa weeye suldaankaas suldaan aanu naqaana maaha, suldaan aanu aqoonsanayna maaha, suldaan aanu ixtiraafayna maaha, suldaan Aadan Maxamedna maaha. Shirkaas shir ma ahayn loo dhanyahay, qabaailkan u dhanyahay shir beeleed buu ahaa. Annagu waxaan u sheegaynaa meeshu horta waxay leedahay waa soo jireen ahaa suldaan caaqil nabadoon garaad waa soo jireen ahaa oo ay leedahay meeshu. Meeshuna ma dhammayn, shir wuxuu ahaa, shir beeleed buu ahaa. Shir beel keliyahu ay wadato uu ahaa, ninka ay ku doorteenna uu ahaa shir beesha keliyahu ay dooratay, shir Aadan Maxamed u dhan yahay iyo doorasho ay uga dhowda dhan yihiin aysan ahayn. Wixii beesha layskaga horkeenayana dee inaanu ka hadallo ayaa fiican. Marka intaasaan ummadda Soomaaliyeed iyo isnimada Madhibaan iyo dhammaan dadka aanu caddaynayaa waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin wax garad iyo aqoonyahan iyo uqaalba anoo la hadlahayaa isnimada ugu sarraysa ee qabiilka Madhibaan ee reer Sheekh Madhibe. Waxaan idiin sheegayaa shirkaas ka dhacay halkaa inuuna shaqo kulahayn oo na u dhammaystirnay, inuu yahay shir la isaga horkeenaya beelaha laguna dhibaataynayo. Waxaa fiican qofku hadduu wax dooranayo ama raba inuu beel metelo inuu ka fogaado wax kasta oo dhibaya beesha iyo tolkaba.